الله أونا حريسته وحقبورة كويا الاسبتال كحوغة دالك ماانتا لغو آسي قار كميدة دادكي كو غريو دي قارح اسمي دامين تاها اي حاليكا داعي حارونتا جلاتا دفينو او كو تالر نواحيقة ازغويسكا كيلومتر فور غارا هان بار كنترول اللغا إلا ليو غرونكا آذن عده دادك الله آسي او دامانتود اها دان ليرا ايا واحا دوكتو ديكا سوقيب غلي بقلال دادوين اه او اسكوغو جري اهلادو دا ايا اصحاب عبد الناصر علي إدريس waxa uu qarihi xalay ku waayay walaalkiis Allah u naxariistay Abdullah Ali Idris oo waxbarasho jaamacadeed oo dibadda ka yimid isla markaana sida uu sheegay ay qoyskiisa rajo badan ka lahaayeen mustaqbalkiisa wallahi shakhsiyadiisa waxa aan wadaagnay horta inta kuma soo koobi karo in xasuus badan igu lahaa waxa hadan macna familka hadii uu badan yahay wadareemi karta qofba mar waa ku mashquulaysa laakiin qof kali oo aan ku mashquul ahaa inkastoo macna hada igu adkaad inaan hadlo hadana macna safaysana waxaan ninkaas wuxuu ahaa abuu macaan oo ilaahay jeclaysto oo shalay nasiiyay isagana naga qaatay qadarta ilaahay inuu ku qanacsanahay oo sababta qof walba uu isugeysa geeridan laakiin geerida ayada kala xanuun badan marka wuxuu ahaa abdullahi nin hadda shahaado jaamacadeed master inuu soo diyaariyo hadafkiisa oo ahaa uu soo xirtay marka bishii January waxaan rabay inuu laabto haddii Ilaahay yiraahdo markaan intoo laaban ka hor TC aad dhamaatay aniga markii isugu keenay waxaan qabal harun socdo wax kale ma ahayn in asaga future-kiisa uu ka xisaabtamo aniga future-ka aan ka xisaabtamo waxbarashadiisana aan ku dhiirigelinayo oo sababta hal hooyo labadan fiirsanaysa wax kale oo ilmaha hooyo ma dhammaan laba wiil kale igu waaweyneed midaa dhintay midaan la hadaanay hooyada la wiil awarta bis ehelada qaar kamida marxuumiintii qabuuraha la dhigay ayaa alle u weydiyeen xariistii janna inuu ka waraabiyo xubnihii ka geeriyooday waxa ayna ummada Soomaaliyeed ka codsadeen inay ugu soo duceeyaan wallahi walaal insha Allah dadka dhintaala oo naxariisan gabigooda ilaahay waxaan u barayna inay ka galaan jannada firdowsa qayb kamida ilaahay inuu qabrigooda u waasiciyo insha Allah wixii dhintay Allah u naxariiso dad ehelayda way ku jiraan ilaahay u naxariiso insha Allah waxaan ugu barayna duca ugu direyna inuu ilaahay qabrigooda u waasiciyo insha Allah bin ilaahay kariim walaal saas rajaynayna insha Allah inuu ilaahay jannada firdowsa ugu kulmiyo intii dhimata Allah u naxariiso Ahmed Soofaysane TV ga Shabeelle Muqdisho Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service kuma maamulo xisaabtaada sida kugu habboon.